Kulankan ay isugu yimaadeen laamaha amniga iyo hay'adaha garsoorka galmudug oo ka furmay magaalada Dhuusamareeba ayaa lagu xalli doonaa sidii looga hortagi lahaa askareynta caruurta iyo xadgudubyada loo geysto dadka nugul. Kulankan ayaa waxaa si wada jir ah u furay wasaaradda garsoorka dowlad goboleedka galmudug iyo midda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona inta uu socdo xubnaha dhinacyada hay'adaha amniga ay ku biirin doonaan fikrado wax ku ool ah kulanka intuu socdo. Agaasimaha waaxda xuquuqul insaanka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warramay kulanka iyo ujeedka u daarnaa. Waa kulan ka mid a kulamadii wada tashiga ahaayee aynu kaga arrinsananay hawlaha markasta inaga dhexeeya aynu qaranka u hayno, taasoo runtii ah hawl aada u muhiimo dadkeena nugul aynu ku dadaalan qaabkayna la heli lahaa kastaaba u gaari karo ama qof kastaaba uu heli karo on time. Waxyaalaha aynu xoogga saaranno waxaa ka mid ah daryeelka caruurta ama ilaalinta xuquuqda caruurta, iyada oo ay tahay waajib oo diinteennu nagu waajibisay iyo dastuurkeennuba, sidoo kale shuruucda caalamiga ee la ansixiyey ee Soomaaliya gaar ahaan ansixisay, iyagana aynu doonayno dhaqan gelinno. Marka maanta waxaynu ka tashan doonaa qaabkii aynu wada shaqaynta kor ugu qaadi lahayn, aynu u daryeeli lahayn dadkeena nagula haweenka iyo caruurtu ay ugu horeeyaan, xuquuqdooda dhabtaana aynu u ilaalin lahayn. Annagu wasaaradda federaal ahaan waxyaalo badan baan qabannay oo juvenile justice lowgii baa ka mid a, oo baarlamaanka hadda hor yaalla golaha wasiiraduna. Maxamuud Aacad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.